السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن السلام يا دمان. بعد السلام على واحد ربع إن أن سويتش إيديا سدلا استعمال زومكا يسدلا لسدقا. طبعا زومكا مركا ربتين لسدك تيد إن أتصفر تابلي ستور كاقا كدي بقى قرطة زوم كاركا سري. أوكي زوم مركا قرطيد إنستيل هالكا واكدي كرتا سيدوك كالي قدها مركا وقرشيد ماشا كنسل إيو أوبين أيقو غلانتاي بدن دير او انستل اي قولان دير بقى كسو بيح كرا ان دي ان كلو فان تنير اوكي او بين هاد دي انو دي وينو سو دي ان مركا ان او بين ترادت احاد سمين نسا احلا داي جوين ميتين جوين ميتين مركا اي ترادت اوكي ان اي دي ميتين بقى بان تاي ميتين كا اي دي نسي او بان تاي ان اوكي حقين كاليا واتساب كاليا يوصو دري اما ميل كاليا يوصو دري meesha lagugu soo diran baa u doonanaysaa. Okay, ani hadda whatsappka laygu soo diray, whatsappkan kasoo qoranaya. Okay, whatsappka marka id-ga in aan soo qorto weeye because of laba midba waa ku geli karaa, linkina waa ku geli karaa, id-na waa ku geli karaa. Marka linki waa inoo dambaysiinaya, id-ga in hadda ku gelinaa. Okay, id-ga si ay kugu fududaato inaad koobiyeysid waxaa ku qortaa yani chatka caadiga ah meesha qofka aad waxuga dirtid ku qoro then koobiye. Haddii uu kuusoo qaban waayo labadan calaamadood buurbuuran geesaha gee labada gees kale gee si aad koobiyeysid. Okay, hadda waynu koobiyeysanay, waxaa ku laabanaynaa zoomteena waynu ku laabanaynaa. Halkaas meeting id ay ku qoran tahay ayaynu xoogaa tuujinaynaa. Okay, marka ay past inoo soo baxdo ayaynu ku dhufanaynaa past. Okay, join meeting baa inoo soo baxaysa oo blue ah. Okay, join meeting markaynu ku dhufanno cabaar xoogaa baa diyaarinaya then passwordka ayuu ku weydiinaya. Passwordka markuu ku weydiiyo waa ku laabanaysaa meesha lagugu soo diray, waxaa soo qoranaysaa passwordkaagii iga tirtir id-ga. Okay, passwordka hadaba cilad buu leeyahay. Cilada uu leeyahay waxa weeye xarfaha waaweyn iyo xarfaha yaryar labo u kala yaba ana xarf weyn deed xarf yar ku qalad did ku leh password ku qalad. Marka iska ilaali insha Allah in aad yani password ka xarf yar iyo xarf weyn isku qalad did password ku kala saara sab. Marka hadda waxaan ku biinay in to chinno meeting password and to chinno. Okay, and bast de. Okay, si de. Okay, hadda waxaan sugeynaa in aynu shirki galno ama xiisadda aynu galno. Okay, xiisadda macalinku ilaa uu ku aqbalo ma soo geli karays. Okay, macalinku wuu aqbalay, hadda waxaan sugayaa in xiisadii lay fasaxo. Okay, xiisadii hadda waa lay fasaxay waan ku jiraa laakiin macalinka codkayga ma maqlaya anigu laakiin ma maqlaya xoogaa ma maqli kartaan oo microphone-ka ana isticmaalaya dabcan markaas laajiligeed ka cudur daaran yahay halkaas. Okay, hadday rabti inaad macalinka la hadashid waxaad taabanaysaa call via device audio. Okay, halkaas aad lowdhahaysaa kadib microphone-ka halkaas aad marna ka furanaysaa marna ka xidhanaysaa. Dabcan waxaa fiican markasta in aad microphone-ka iska xidhid si macalinka aad isu maqashaan. Hadda microphone-ka marka aad furtid macalinka codkaagu maqlaya ardayda kalena waa maqlaysaa. Marka xoogaa meesha waxay noqonaysaa buuq. Marka insha Allah waxaan kugula talinayaa inaad iska xidid codka si aad isu maqashaan insha Allah. Okay, marka aan rabo inaan chat diro ama message u diro dadko dhan ama qof khaas ama macalin saddex dhibcood baan furayaa then waxaan dooranayaa chatka. Okay, chatka marka aan doorto waxaan leeyahay halkaas oo kale waxaan ku qorayaa assalaamu calaykum ustaad and then send event dahaya. Okay, halkaas everyone ay ku qoran tahay wax ka dhigi karta qof magaci baa ka dhigan karta oo yani ku dhufanaysa. Okay, iga soo xid zoomta hadda waan ka baxaya xiisadan. Waxaan doonayaa inaan as a link aan kusoo galo. Okay, leave meeting de. Okay, waxaan doonayaa inaan kusoo galo link. Linki marka kusoo galaysid haddii browser uu default ku yahay browser adu default ku yahay ma ku soo qabanayo ilaa dariiqa dheer aad martid laga yaabo inuu ku soo qabto inaan ku soo qaban. Laakiin haddii aanu default ku ahayn
يعني wax browser aan default kugu jirin. Dabcan waxaa kugu soo qabanayaa zoomti caadiya sidaan hadda arki doono. Zoomti wuu kusoo qabanayaa, browseradii kalena wuu agdhigayaa. Marka zoomti marka ku dhufatid wuxuu kusoo furayaa zoomtaadi caadiga ahayd. Kadib wuxuu kuweydiinayaa magac keliya, hadda magac iska geli sida Suleiman oo kaleba iska geli. Okay, hadda shirkan ama xiisadan waxaad ku gashay meeting ID la'aan iyo password la'aan, macalinkiina waa ku aqbalay. Dabcan waa ujeeddaa hadda xiisadii oo ku jirtaa. Insha allah waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad u fahanteen. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.